kulantuba anna wanaagsan dhawadayaal ma kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta ee telefishin kasbi tv kulmada wararka maanta ugu doorgaranaya waxa ka mid ah xukuumadda federaalka soomaaliya ugu baaqday shacabka inay iska talaalaan covid 19 beesha caalamka oo ah midoobay iyo dani ka diiday dalab ka dhan ah farmaajo galmudug oo maxkamadaysay kalluumaysato ajaaniib ah bullanna beenisay warar lagu faafiyey dani oo la xiriira madasha badbaado qaran qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa waa maalinnimo talaada taariikhda ay ku beegantay 17 March 2021 kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhammaystiran maamulka dowlad deegaanka soomaalida ee dalka etoobiya ayaa guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka etoobiya u sheegay xabashada deegaanka haddaan laga jawaabin inay ku adkaysanayso doorashada soo socota inay ka qayb gelin warqad uu maamulka deegaanka soomaalida uu si toosa ugu qoray guddiga doorashada qaranka dalka etoobiya ay u deegaanka ku codsaday inay guddiga doorashooyinka dib uga laabtaan go-aanka ay ka gaareen 30 goobood oo codbixin ah oo hoos tagta 8 tuulo oo ka tirsan deegaanka soomaalida goobo codbixin ay ka sameeyaan ayna ku soo celiyaan deegaankii ay horey ugu tirsanaayeen warqad maalintii shalay ahayd ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida etoobiya waxaa lagu shaaciyey maamulka deegaanka inay eegeen guddiga doorashooyinka oo ku duulaya cabasho ugu timid deegaanka canfarta go-aanka uu ku gaaray inaan goobo codbixin lagu sameyn 30 deegaan doorasho oo deegaanka soomaalida horey u hoostagi jiray war saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa waxa ay ka dalbatay in loo midoobo ka hortaga cudurka coronavirus oo dhowaan dalka ku soo labakacleeyey sidoo kalena la qaato talaalka cusub ee cudurka qoraalka wasaaradda ayaa waxa uu wariyaasha iyo culimada soomaaliyeed ugu codsatay inay bulshada u soo bandhigaan xaqiiqda dhabta ah ee talaalka covid 19 maamul goboleeda jubbaland iyo puntland ayaa ka guuldareystay mid ka mid a shuruudihii ay ku xireen in dib loo bilaabo wadahadallada doorashada ee kala dhexeeya madaxda maamul goboleeda kale iyo farmaajo ilwareedo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in wakiilada beesha caalamka ay diideen dalabkii axmed midoobe iyo saciid deni ee ahaa in farmaajo uusan shirgadoomin wadahadallada una sheegeen inay shuruuddaas ka tanaasulaan dalabkan ayaa ka mid ahaa dhowr shuruud oo hortaagan wadahadallada oo sidoo kale ay ku jiraan ajandaha shirka iyo amniga goobta shirka axmed midoobe iyo deni ayaa ku doodaya in muddo xileedka farmaajo u dhammaaday sidaas darteedna uusan haysan sharciyad uu shirka ku hogaamiyo ilwareede lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in beesha caalamka ay ku cadaadisay axmed midoobe iyo deni in la laabtaan shuruudahan islamarkaana ogolaadaan in farmaajo shirka u guddoomiyo iyaga oo u sheegay inaysan muhiim ahayn cidda shirka guddoominaysa haddiiba shuruudaha kale ay wataan la fuliyo wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale axmed midoobe iyo saciid deni u sheegay inaysan suurtagal lahayn in la fuliyo mid kasta oo ka mid ah dalabyada ay wataan sidaa darteedna ay ku taliyeen inay ka tagaan kuwa aan muhiimka ahayn arrinta ayaa axmed midoobe iyo deni looga dhaadhiciyey kulan ay si gaar ah axaddii ula yeesheen wakiilada beesha caalamka waxaana goobjoog ka ahaa safiirka maraykanka ee donald yamamato oo ergeyga qaramo midoobe ee soomaaliya james swan si kastaba wararka ayaa sheegaya in tani beddelkeed la fulin doono inta badan dalabyada kale ee ay wataan saciid deni iyo axmed midoobe si wadahadallada ay dib ugu bilowdaan heshiisna looga gaaro doorashada magaalada muqdisho ayaa durbaah laga dareemayaa khub aruursi kadib markii la dareemay in farmaajo doonayo in uu muddo kordhin loo sameeyo ganacsato iyo siyaasiyiin ayaa bilaabay in ay hub iibsadaan kadib markii ay dareemeen in weeraro ka soo wajahan yihiin sibinka iyo bkm-ka ayaa hadda laga dareemayaa sar u kac iyadoona aad loo iibsanayo waxaana xaalka muqdisho maanta u muuqdaa saansaan colaadeed dhanka kale qorshe ka dhannaa farmaajo ayaa lagu dareemayaa muqdisho iyadoo uu jiro qorshe dowladda ku meel gaar ah looga dhisay waxaana wada qorshahaas golaha badbaadinta qaranka soomaaliga madaxdeeda oo tusaale u noqon waayihii xumaa ee la soo maray ayaa hadda u muuqda kuwa dagaal gelinayo dalkan ka soo kabanaya waayihii xumaa
saraakiil ka socota dawladda federaalka Soomaaliya oo shir uga hadlay caqabadaha xuduudaha xalinta khilaafaadka iyo maaraynta isticmaalka hubka fudud ugu qaybgalay dalka Uganda. Shirkan oo ahaa mid heerkiisa sareeyo ayaa waxaa looga hadlayay faafista iyo maaraynta isticmaalka hubka fudud small arms and light weapon management SOLWA. Adeegsiga hubka fudud ayaa ah mid dhibaato weyn ku haya geeska Afrika. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay xarunta maaraynta hubka fudud ee REGSA oo ay ku midaysan yihiin wadamada geeska Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socota dhammaan wadamada geeska Afrika, kuwooda madaxda ka xuduudaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shirkan uga qayb galay saraakiil sarsare oo ka shaqo leh arrimaha hubka fudud ee xuduudaha iyo gudaha dalka. Shirkan ayaa la isku wadaarsaday dhammaan caqabadaha ka jira dalalka geeska Afrika ee dhanka xuduudaha iyo sida ugu fiican looga hortegi karo isticmaalka dhanka qaldan ee hubka fudud ee sida sharci darrada ah uga gacan geliya dadka kooxaha aan ku shaqada lahayn iyo shacabka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shaaca ka qaaday inuu jiro heshiis halis ah oo ay kala saxeeyaan doonaan Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea, kaasi oo ku baaqay in fiiro gaar ah loo yeesho. Cumar Cabdirashiid oo ah senator ka tirsan aqalka sare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in heshiiskan oo ah mid amni iyo difaac la doonayo in dhowaan lagu saxeeyo magaalada Addis Ababa. Heshiiska amni difaac ee la isla dhexmarayo ee u dhexeeya Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya wuxuu noqon karaa arrin khatar keeni karta oo u baahan in fiiro gaar ah loo yeesho sababtoo ah si xun u adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqon doontaa arrin walaac dhab ah leh haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waqtigeeda dhammaaday ay isku daydo in heshiis noocan ah ay ku saacido Addis Ababa, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa Abiy Axmed ku gacansiiyey dagaalkii gobolka Tigre, halkaasoo hay-adaha caalamiga ee xuquuqda aadanaha ay sheegeen in ay ka geysteen tacadiyo ay ka mid yihiin dil, kufsi iyo jirdil. Kadib cadaadis caalamiga ah, Abiy ayaa toddobaadkii tegay Asmara kana codsaday afwarki inuu ciidamadiisa kala baxo halkaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ganaax mid $700,000 ah ku riday 31 ruux oo si sharci darro ah ugu kalluumaysanayay biyaha xeebaha u dhexeeya magaalooyinka Xarar Dheere iyo Hobyo. Sidoo kale waxaa lagala wareegay doontii iyo qalabkii ay wateen kalluumaysatadan ayaa ka soo jeeda dalka Yemen. Guud ahaan dadkan la qabtay ayaa ka koobnaa 39 ruux, hase ahaatee 8 ka mid ah ayaa ah caruur, sida ay ku dhawaaqday maxkamaddu. Ciidamada amniga xeebaha Hubyo iyo Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa 3 cisho ka hor gacanta ku dhigay kadib howlgallo isdaba joog ah oo ay ka wadeen xeebaha Galmudug, gaar ahaan degmada Hobyo iyo deegaanada ku dhowdhow. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabarani ayaa beeniyey warar saacadihii la soo dhaafay lagu qoray baraha bulshada, kuwaas oo sheegayey in dani uu ku tanaasulay qorshaha madasha badbaado qaran iyo saamileyda kale ee ugu mid noqonayaan heshiiska arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraalkan oo la soo dhigay cinwaan Facebook been abuur ah oo ay u eg mid ka saciidin ayaa lagu yiri waxaana ku tanaasulnay qorshahaygii aan ku doonayey in dhammaan xubnaha madasha badbaado qaran iyo saamileyda dalka ee arrimaha doorashooyinka kadib markii aan aragnay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday uu doonayo inuu sameeyo muddo kordhin aan sharci ahayn. Jaamac Dabarani ayaa qoraalkiisa ku tilmaamay mid lagu been abuurtay madaxweyne Deni iyada oo la adeegsanayo cinwaan aan sax ahayn. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in qoraalka lagu sameeyey habka online-ka ah sida uu hadalku u dhigay. Wax la eriyo been baa u gaabis cinwaanka saxda ah ee madaxweyne waa kan Honorable Saciid Cabdillaahi Deni. Sawirka ayaa mid lagu been abuuray habka online-ka, ayuu yiri. Madasha badbaado qaran ayaa waxaa ku midaysan Puntland, Jubbaland midowga musharaxiinta, gudoomiyaha aqalka sare, iyada oo dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho si ay uga qayb noqoto dadaalada socda ee doorashooyinka. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo uu dalku ku jiro marxalad adag oo kala guura, waxaana weli sir ismarinwaa
uu ka taagan yahay doorashooyinka 2022-ka. Antaas ayaan ku soo afmeerinaa wararka maanta ee Television Kasbi TV. Antaan warkan warbixin ku kulmi doonaa waxa idinkaga tagaynaa sida ay nabadgelyo.